بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وحا شرف يا إنان مانتا حفيظك يكون قابلا سدح دلن يرى ورنتي شرف يا كرامك مدى الصوماليات سدح حراس دلن يرى وولشا وحا سمعيان عمل بطولة وجيسينما سينما وحا dhallinyaro walaalahooda oo soomaaliyeed oo xaalad adag ku jiray kadib markii uu dhacay arixiideesinile aya ugusoo noqdeen waxaynan qaadeen oo ay u qareemeen dad walaalahooda dallinyara oo dhaaw a yaoo katar ugeliyay naftooda ii qofwaliba ecawaaeodaaya aruntii shaadaa ay qabteen waxay soo jiidatay dhammaan indhaha ummadda soomaaliyeed marka haddii aan nahay xukuumadda danqaran waxaa goosanay inaan abaalmarino waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilado bilada sharaa inaan guddoonsiyo aniga aiiskkuguddoonsi Eh, munaasabadda marka ee eh, dhallinyarada ee eh, runtii eh, ayaa waxaan rabaa inaan kelimo eh, ya kelimaad yaryarka kelima jeediyo maalmahan eh, waxaa i muuqatay in la siyaasadaynayo oo siyaabo kala eh, duwan looga hadlaya dhallinyarada soomaaliyeed si guud dhallinyarada soomaaliyeed taariikh ahaan eh, sharaf iyo eh, karaamo ayay eh, lahaayeen eh, weligoodna dalkooda eh,

oo soo jireen ah kuna salaysan khidmo iyo adeegid iyo u qareemid dhallinyarada soomaaliyeed ay usoo qareemeen madaxdani waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabbayaal ay u yihiin dhallinyarada soomaaliyeed meel kastay joogaan cumrigooda intiisa ugu badan waxay kusoo bixiyeen waxbarid shaqow abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka soomaaliyeed waxay abuureen iskuulle hoose iskuullo dhexe iskuullo sare iyo jaamacado weliba xilli dalkani laga wada cararay laga wada tegay oo ay dadka soomaaliyeed la daalaa dhacayeen baahi xanuun jahli iyo colaad intaba qaarkood waxay kasoo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada sida in badan oo dadka soomaaliyeedba ay sameeyeen ay ugu noolaadaan waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay ushaqeeyaan walaalahooda soomaaliyeed waxay waxbareen kumanaan soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo b h d ay usoo adeegeen dadka soomaaliyeed ee maanta ka yar afartan sannadood ee wax bartay haddii ay yareeyo boqolkiiba toddobaatan ayaga ayaa wax soo baray ama cid ay wax bareena wax sii baray sidaa darteed aabbayaalkii waxbarashada aabayaashii e korriinka iyo transformationka usoo sameeyay ubadka soomaaliyeed wey

way og yihiin iskuuladaay ka soo baxeen bay yaqaanaan jaamacadahay ka soo baxeen bay yaqaanaan meeshay ka shaqeeyen aye yaqaanaan inta loosoo galay yaqaanaan cidda soo garab istaagtay bay yaqaanaan cidda soo koresay ee soo hawadisay ayey yaqaanaan cidda soo saboort garaysaa yaqaanaan markii ay waxbarashada dugsiga sare lasoo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhex yadoon dowladi jirin in waxbarashada soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guuleysto insahaadada soomaaliyeed dowladijirin la aqoonsado dadkaabadncaa inlayiaado ayk dhallinyaradibaa lakala dhexgalayaa oo dhalinyaradibaa sikale loola hadlaya dhallinyarada soomaaliyeda ka calibadany waxay haystaa record qof waliba leyaa maanta siyaasada dadka ku jiraaya ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqde qof maantadhashamasodonk sane ana soo dhaaftay dalkan maxaa laga qabtay nin waliba wix u qabtay iyowxu dhallinyarada soomaaliyeed ugalay ayaan rabnaa in lagu xisaabtamo aaaabnaa in aqiada iyo runtalaseeg waxaan rabnaa in aan loo maleyn dhallinyarada soomaaliyeed inay yihiin dad la siri karo

in loo miso taasaan ka rabnaa dhalinyarda somaliyeed ayauawa ii hiii intasoo dan loo soo am ni aan weligiis waxba ku darsan n wligiis aan qof dhalinyaro a waxba u aban inta meelka istaago inuu yiaad dhallinyaradaa sidan a hebelbaa sidan a dhallinyarada saan a oo maanta waxa ugu sheekeeyo waxala tahay taawaxaa al muhima in la ogaado dhallinyaradu inay ogyihiin dalkooda iyo xaaladuu marayo iyo meeshuu shalay joogay iyo maanta meeshuu marayo iyo mustaqbalka ifaya e uu leeyahay iyo awooda dowladooda intaba dhallinyaradu waa ogyihiin maaha dad meetaagtaaga waa dad aqoon yahana oo wax akriya oo waxataw dowladan marki aa nimid hadaan taarikhdaa hore wada lahayn oomeeshaa ka nimid la garanay dowladan markaa nimidna anaga iyo dhalinyarada maxaana dhexmara maxaanabanay dhalinyaradu waxaan isku daynay in aan inta tabartayada a dalinyarada somaliyeed axoo saano saarn ina ahendaliyaradu waa ubaaaniin lab arimoodaxba iyoshao qofka dhalinyaradaa anagoo taa ka duuleyna dowladdu waxay goosatay muddada ay jirto afarta sano ah ugu yaraan toban kun oo macalin inay shaqaalaysiiso tobanka kun ee macalin eighty percent ama wax ka sii badan waa dhalinyaro marka kooaad cidda ay wax u dhigayaan ay wax barayaanna waa ilmaheennii iyo jiilkeeni waay

oo xooga dalka soomaaliyeed ka tirsan oo dhalinyar ah ayaan hawlgelin tabbarnay waxalabaynay mushaar siinay oo maantairt ah xooa dalka somaliyed yauna waa qeyb kale oo daaamarkaa waxaautaaganahay dhallinyarada soomaaliyeed iyo in dowladnimadooda la dhiso iyo in ayaga shaqa loo sameeyo taasna waa intii aan dowlada hadda ku jirnay amaa dowladan hogaaminena

inaan cunaqabataynti dalkan laga qaaday kadibna dalkan lamaatauwaaasidi hore skaduwan doladu inaushaeyso oo rivat iyo babliga aan soo wada saarno masaariic aan ku heshiino ay hogaaminayaan rvat dowlada soomaaliyeeda qorii aydejin aduunkana a u yeeryso iyo ganacsatada dunida iyo dawladahaba soomaaliya in la maalgashado si boqolaal iyo kumanaan soomaali ah oo dhalinyara ah ay shaqo u helaan taasna waa qorshaha yaga insha allah soo socda hadaba waxaan qabaa dhalinyarada soomaaliyeed kacdoon iyo dhaqaaq inay dhaqaaqaan ayaan rabnaa laakiin xaggay aadayaan dhalinyarada soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan waa inay la diriraan khawaarijta dalkeenna hor istaagtay dowladnimadeena hor istaagtay shaqalaaantana baday amni laaantana baday daridaasna dhigtay inaan la dagaalano oo ay dhalinyarada soomaaliyeed u midoobaan waada dhalinyaradahortaalabyaalada inay la diriraan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan oo sida wilashaasi ay walaalahood ugu gurmadeen ay kooda tar tabarta daran iyo kooda ubaahan kaalmaynta ayisu wada gurmadaan o walaaloobaan oo isu imaadaan oo wax kastoo kala qaybinaya ay diidaan taasna waa qodob kale oo dhalinyarada ay tahay in ay ka shaqeeyaan daoo ay waxbarashada ka qaybgalaan oo mid waxbaranaya iyo mid waxbaraya ayu qeybsamaan labadaa kliya dhalinyarada soomaaliyeed mid waxbaranaya iyo mid waxbaraya waxaan qabnaa inta waxbaratay

dhammaan wixii keeni karaa inuu na kala qaybiyo dhammaan waxaa keenaya in horusocodka aan wadno iyo dowladnimada aan wadno iyo shaqa abuurka aan wadno iyo inaan ka baxno grantan nalagu wareejinayo ay abyaaladu ugu horeyso maxaanku dhahaa ay ugu horeyso kala qaybinta bulshada ay ugu horeyso isku dirkeeda ay ugu horeyso dowladnimada iyo horistaaga dowladnimadii oo la hortaagan yahay

dabcan dhalinyarada ayaa hogaaminaya ugu badan inay ayaga dhawaan ays wada sharaxaan in ayaga la doorto inay waxna doortaan in aan loo talin ayagu taliyaan aaan ayaan ka shaqeynena waxaan ugu yeerayaaugu baaqayaa dhamaan dhalinyarada soomaaliyeed inay ku garabistaagaan dowladda in ay arintaas hirgasho oo ay ugu horeyso gobolka banaadir dhalinyarada gobolka banaadir in ay gaarto inay meeyarkooda ayagu doortaan oo aan loo magacaabin in ay guddoomiyahooda degmada ayaga doortaan oo aan loo magacaabin in ay qof kasta oo xukumaya ayaga doortaan ee aanloosoo qorinuwa dlagoboleedyada iyo kuwa caaimada intaba waxaan ugu baaqaynaa nidaamkii haraaga ahaa ee dhibka badan ee aan kusoo jirnay muddada dheer ee na dhaxalsiiyey in dhaliilo badan soo baxaan in laga gudbo si dowladeenu ay ibaaugu aasanto in ay dadkeenu si xora inay ku doortaan madaxdooda waa midaan ka shaqeynayno waa midaan utaagannahay waa midda ay xukuumaddu ay taagantahay dadka marka taa hortaagan e inta aan soo sheegay hortaagan ee raba inay dib noogu celiyaan raad meel aan kanimid oo aan ognahay inana macaaneyn oo aaognahay inana qurxooneyn ayaa dhalinyarada isku dayaya inay saameeyaan inay been u sheegaan inay <Net> waxaan jirin ka dhaadhiciyaan inay horusocodnimada ka celiyaan inay dhahaan dib noo ina dhahaan mdigaan rabnaay mugdiga aan fadhino oo dhallinyaradu markii ay nuurka arkaana dhahaa nuurkaanaadhaaa maya ma aadn halkaanaa fadinana waxaan leenahay <estance> dhammaanteen inagoo midaysan yeelimayna nuurkaan rabnaa horaanu soconaynaa dowladnimadaan rabnaa waamasantiin salam alayikum waramatllahi wabarakatu